ilaa afar hoobiyaal ah ayaa la sheegay in ay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha degmada wadajir gaar ahaan kuwa ku dhow garoonka diyuuradaha aadancadde international elabord ee magaalada muqdisho guobjoogayaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in qeybo ka mid ah hoobiyeyaasha ay ku dhaceen xaafadda ceel qalow owaxa ayna geysteen khasaare kala duwan oo u badan dhaawac hoobiyeyaasha ayaa waxaa laga maqlay intuu ugu badan degmooyinka gobolka banaadir waxaana haatan si caadi a u socdo shaqadii garoonka diyuuradaha adancade international elabort ee magaalada muqdisho ma jiro ilaa iyo hadda wax saameyn ah ay ku yeesheen hoobiyyaasha shaqada garoonka diyuuradaha aadancadde ee international elebort ee magaalada muqdisho balse bartilmaameedka hoobiyyaasha ayaa ahaa gudaha garoonka diyuuradaha xaaladda ayaa haatan ah mid iska degan walow shaqadii garoonka diyuuradaha aadancade ay socoto hase yeeshee intii iyo socdeen hoobiyaasha ayaa hakad ku yimid shaqada garoonka diyuuradaha ma jiro ilaa iyo hadda cid ka tirsan laamaha ammaanka ee dowlada federaalka soomaaliya oo ka hadasha weerarka hoobiyyaasha ee lagu garaacay agagaarka garoonka diyuuradaha dancadde ee magaalada muqdisho inta badan hoobiyyaasha ceenkan oo kala oo lagu garaaco meelaha bartilmaameedka dowladda federaalk soomaaliya waxaa mas-uuliyadooda sheegto dagaallamayaasha al-shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta soomaaliya garoonka diyuuradaha waa isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dalka soomaaliya waxaana jirtay nin tulodhoor jeer ah hoobiyaal sidan oo kalea lagu weeraray laamaha ammaanka iyo dowladda federaalk soomaaliya ayaa looga fadhiyaah in faahfaahin ay ka bixiyaan haddii ijiraan khasaare io sidoo kale haddii aysan jirin deeq macanicino jeky sab t v muqdisho la jaanqaad shirkadda talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla i ku isticmaal sochial midiyaha kula daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo